رمضان كريم، فيتامينز كا قار كاميدا اينا مانتا كهرلينا فايدوين كودا انتوين كطبيعي اي لغاها الواكوه ان شاء الله ايها دي كواسي اي تشركة كدامادان محا كاميدا لباتوين كايما كريا قيبتن وحوي بارت 1 او قيبوت ما كديقي ان شاء الله او مستح قيبوت سو كسور دوادا لمان موضوع عاد كمهم كواه. Welcome back, the man to SCS TV show. Ramadan Kareem, kulligin meel kasta oo dunida ka joogtaan. Maanta Ramadan waxa weeyaan saddex. I think wadanada qaarkood waa afar. So, insha Allah, kulligin ilaahay khayr kale ha nasiyo bi'idni Allahi ta'ala. Okay, mowduuca maanta waxa weeyaan vitaminska, insha Allah, cuntooyinkii laga helo. dadka aan heli karin vitamins yani fiican oo tayo fiican haddii cuntada ka dhexraadsadaan way bay ku jiraan insha Allah. So vitamins waa noocyo aad u fara badan, laakiin inta basics ka ahe muhiimka ah ee la rabo in laga bilaabo insha Allah ayaan idin la wadaagaya oo aan u qaybinayaa laba video ama saddex video insha Allah. Kuwa kalena waan soo wada xagga dambe biidni Allahi tacaala, because vitamins waxa weeye waa adduun dhan oo macluumaadkiisu fara badan yihiin. Okay, maxaan u doortay mowduucan insha Allah Ramadaanta? Because Ramadaanta insha Allah waxaan rabaa inaan ku dadaalo waxyaabaha aad u anfacaya caafimaadka dadka biidni Allahi tacaala, qaybta ugu weyn Ramadaan taasan siinaya. So haddaynu galno mowduuceena vitaminska, weliba waxaan ku dadaalayaa siday alphabetical order kooda isugu xigaan insha Allah aan ugu dadaalaya. Okay, waxaanu ka bilaabaynaa vitamin A. Vitamin A waxaa loo yaqaana oo kale guys retinol. Retinol ka horaan idin kala harlay wuxuu ahaa kirimkii maqaarka wajiga ee aad yani uu la dagaalama wax alaan wixii cimri degdega iyo dhibaatooyin ku iman karaya maqaarka. Okay, vitamin A weyn ama retinol baa la yidhaahdaa, waxaa laga helaa guys oo ay ku badan tahay carrotska, dabacasaha aad bay ugu badan tahay. So dadka aan helin vitaminski oo u baahan retinol ama vitamin maqaarkooda aad ugu fiican ama caafimaadkooda si guud, dabacasaha ha ku dadaalaan, weliba isagoo qayrin inay shiitaan ama googoostaan oo khafiifiyan si salar ka dhigtaan. Waxaa laga helaa oo kale green leaveska, caleemaha cagaarka oo dhan sida cayada spinachka iyo wixii kale lamid a, leafy greenska. Okay, waxaa laala wixii caleeno akhdara cagaara vitamin A waa laga helaa iyakana. Waxaa laga helaa iyo kale sweet potatoeska. Sweet potatoeska waa baradhada macaan, baradhada caadiga ah iyada ka qiimo badan oo ka caafimaad badan ilaa xad. So taa sweet potatoeska ta macaani waaweyn ma aragteen, waa la keenaa wadankeena, aad baa loo keenaa, waa la helaa meelahaas aad ka raadsanaysaan insha Allah. Cuntooyinka noocaas waad ka helaysaan. And then waxaad ogaataan markaad afka ka qaadataan cuntooyinka noocaasa ee faa'iidadoodii jirkaaga gudihiisa iyo dibadiisiba way anfacaysaa. Okay, waxay u dhigmaysaa inaad dushiina ka marsanayso maqaarkina caafimaad fara badan buu dareemayaa. Alright, vitamin kasta markuu jirka ka dhammaado caafimaad darro ayaa dhalata. Okay, because ma soo koobi karayno caafimaad darooyinka kala duwan ee ka iman karaya, laakiin mid kasta hal tusaale idin ka tusay insha Allah. Xerophthalmia, xanuun la yidhaahdo, ayaa ka yimaada haddii qofka vitamin A-du ka dhammaato jirkiisa. Waa xanuun ka mid a xanuunada ka imanaya vitamin A deficiency haddii qofkii uu noqdo uu yeesho. Maxay tahay xerophthalmia? Waxa weeye indhaha qaybtooda hore ma aragtee saafiga ah ayaa qallalaysa, inda qallayl corneaday ku imanaysa. Corneadu waa qaybta hore saafiga isha, qaybta hore saafiga ah. Marka waana la ogyahay guys sideedaba maxaa loo yidhahdaa dabacsu indhuhu aad ugu fiican yahay, because vitamin A baa ku jirto, indhaha u fiican, maqaarka u fiican, wax fara badan oo kale u fiican. So isugu dadaala insha Allah taa gaar ahaan Ramadaanta inaad shiidataan insha Allah. Oo laakiin aan sonkor waxba lagu darin biidnillah, sonkor ma jirto. Okay, vitamin ka inoogu xigee ka of course waxa weeyaan b, vitamin B. Vitamin A baynu ka bilownay, vitamin B
oo isla markaana loo yaqaano B complex ama vitamin B complex. Okay, meelo fara badan ayaa laga hela guys cuntooyinka yani animal products ka waxyaabaha xoolaha ka soo baxa waxa laga hela dairy products ka waxyaabaha laga dairy isku waxa way waxa laga yaqaano iyo laga sameeyay laga sii saarsaaro maaragtay so meelo fara badan buu ku jiraa B-gu waxyaabaha ugu muhiimsan ee vitamin B-gu uu jirka u taro maxaa ka mid ah cuntada aynu cunno ayuu u bedelayaa adigu shidaal oo kale jirka ku socda energy maaragtay so cuntadii ayuu ka dhigayaa energy marka dadka aad aragtay daalku ku badan yahay fatigue dareemaya daciif iyo maaragtay aad bay ugu baahan yihiin B complex B-du waa vitamin B-yadii oo dhammaystiran marka aad taana ugu dadaalo guys haddii aad dareemaysaan energy waxyaabaha ugu muhiimsan ee uu taro vitamin B-gu ama B complex-ku waxa weeye qofka inuu siiyo energy fara badan firfircooni daal ma dareemaysid yani masha Allah waxaan ku uriyay awood iyo tamar iyo energy fara badan buu qofki dareemaya inuu helay masha Allah maanta oo dhan ku shaqeynayo aanu daali waxa dareemayn ducuf haddii ilaahay vitamin B yaduna way fara badan yihiin waxaa jira vitamin B1 B2 B3 B5 B6 B7 B9 B12 okay kulligood waa muhiim kulligood waa muhiim qaar kamida xitaa haddii xabadi jirka ka dhamaato cillad ayaa imanaysa xanuunadoo dhan xanuunada adduunka dadka ku yimaado dhan waxay ka dhashaan vitamin jirki ka dhamaaday okay waxaynu ku khatimeynaa videogan kii saddexaad oo ah of course vitamin C A B C C also waxaa loo yaqaanaa magac kale ascorbic acid vitamins yada noocaasa waxyaabahay ku jiraan ee laga helo waxaa ka mid ah citrus fruitska citrus cordon waxay noqonayaan wax laal wixii dhandhanaana lii dhanaan bergamotka maxaa la yidhaa qarboosh grapefruitka bambeelo orange ka waxyaabahaas oo liinta oo dhan waa laga helaa vitamin C isla markaana cuntooyin kaloo laga helo waxaa ka mid ah berriesk waxaa la yidhaahdo guys strawberry blueberry blackberry raspberry waxaasoo dhan way ku jiraan waana berries baa la isku yidhaahda berriesku aad bay ugu fiican yihiin dadka macaanka qaba waxay ka mid yihiin fruitska aan u baahnayn insuliinka haysa oo kala wada oo dee ka saartay jirka uma baahna soo intaad doontaad ka cuni karta masha Allah aad buu ugu fiican yahay detoxification jirka way ku sameeyeen berriesku oo way safeeyaan imika halkaa anaka strawberry baa la keenaa kuwa kale kuma aragna laakiin juicekoodii isagoo sharaab baa loo keenaa oo fiicanoo bilaa sonkora soo haddaad sharaab ku heli kartid haddaad ku heli kartid isagoo fruits oo natural oo organica aad buu fiican tahay waxyaabaha kale laga helo vitamin C waxaa ka mid ah tamaandhada tomatoes wuu ku jirta vitamin C barbarooniga xaddaaf ba ugu fara badan tahay maasha Allah so waxaasoo dhan waad ka dhex raadin karaysaan guys vitamin C insha Allah tiro ma laha vitamin C gu faa'iidooyinka ay u leedahay jirka caafimaadkiisa korriinka aad bay muhiim ugu tahay muxuu ahaa maqaarka xaddaaf ayay ugu fiican tahay tissueska gaar ahaan nabaro haddii jiraan oo aad rabtid jirkaaga inaad bogsiiso nabarada aad ugu dadaal vitamin C inaad qaadato aad afka ka qaadato vitamin C gu waxyaabo fara badan oo qofku isku arki karayo cillada way jiraan haddii aanu si joogta u qaadanin vitamin C guna waa halka vitamin A la rabo daily in la qaato maalin kasta jirka kuma badan karayo maalin kasta waxaa la rabaa inaad qaadato ebed noloshaada dhibaatooyinka ka dhalan karay vitamin C waa duu jirka ku yaraado ama ka dhamaado waxaa ka mid ah bleeding yani dhiig maaragtay carabiga nasiif dhiig bax okay ama ciridka ka yimaado ama meel kale ka yimaado dhiig baxa waxaa keena vitamin C waa duu qofka ku yartahay
waxyaabo kaloo ka iman karay waxa weeyaan difaaca jirka oo hoos u dhaca, anemia qofku qaadi karayo, daal fara badan uu dareemi karayo exhaustion, allah musta'aan wax fara badan oo kale oo laisku arki karayo taasi ay sabab u tahayna way jiraan. Sida meelaha qaarkood oo dadka xanuunta sida cagahoo kale caga xanuun wuxuu noqon karay sidoo kale barar jirka meelaha qaarkood isku arko qofku barar barar hadduu jiro waa suuraynay vitamin C-ga ka imanayso. Hore waan idinku sheegay ciridkoo dhiiga xitaa ilkaha qofka dhaawac way ka gaari karayaan ilkahoo ka daata oo caafimaad darro awgood usoo daadanayo de ciridkiiba aan haysanin, taasna way ka iman kartaa. So vitaminadu aad bay muhiim u yihiin, okay? Waxaana aad u fiican in markasta cuntada laga dhex raadsado. Haddii cuntada laga waayo ayaa loo qaata as supplement. Supplementkii oo kabida cunto kabis bay noqonaysa markaad afka ka qaadanayso, kuma noolaan karaysid vitamin kale iyo kiniin aad afka ka qaadatay. Wanaag banoona la qaatay kana waa dhammaystir iyo kabid buu sameynaya insha Allah. So I hope insha Allah videogan aad uga faa'iidaysateen. qaybtiisii labaadna insha Allah haddaan soo duubayo dabadan idinku qabanaya. Idinkuna insha Allah ka bixinay idinku aan like videoga siino qof kasta intaa xil iska saar. Like haddaanad ku jirinna ku soo biir insha Allah, subscribe ka iyo gambaleerkana ha ilaabin. Aadna waad u mahadsantihiin, Ramadaan kariim.